asxaabtay hubi wanaagsan asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo wada caawiye ciyaaray wararka gudub ee kubadda cagta soo qaadan doonaa ciyaaraha toddobaadka la ciyaarayo oo ay ku jiro finaalada ay ku jiraan iyo semifinaalada ay ku jiraan soo qaadan doonaa messi iyo bilbao boon waxa wax badan ka eegi doonaa sidoo kale liverpool oo laga farxiyay waar maxaa ka cusub kooxdu caawo subscribe ka noo saar asxaab channel ku cusub halkuu ugu jiray share tii laabtan sidii kan saaxda asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaara wasaato wadi salaam ayaa iyo meel kasta dunida ka joogtaan bal ramadaan uu kariim bal ciyaarii baan u caawo ka siin doonaa bari horyaaladii baa soo laabanaya ingiriiska qaarkood ba ifka kaabeenaya sida man city iyo chelsea oo kale spain oo kale waxaa dal reeyeynaya dhibanka bilbao ah iyo barcelona bilbao maalintii finaalka waa laga qaaday isu sidaad baa ka qaaday haddana waa kan runtii barcelona bay beri la ciyaari doona runtii marka beri waa maalin qaas waa maalin semifinaalo iyo final weeyaan final oo barcelona iyo ciyaarayaan bilbao semifinaalna waxaa ciyaaraya man city iyo chelsea baa ciyaari runtii thomas tuchel waxa weeyaan sanadkan semifinaal inta ka jooga berina wuxuu doonaya inuu finaalkaas geeyo buu doonayaa guardiola ku dhiibay sanadkan afar lay koob ayuu doonayaa dhedheel ma doonayaa beri inkastoo marka qaar yacni labada tababar beri mid bay ka hosbixi doontaa hadda jamligu la sugayay ma jirto marka beri waxaa laga yaabaa nin walba safkiis inuu la yimaado maxaa todobaadkan jamligu waa laga nasanayaa haddii jamligu imaan laha waxaa laga yaabaa inuu qof kasta wax nasiiba laga yaabaa marka tababarihii beri ka hosbaxdo waa arki doonaa marka lagu garaaci rabo tababarahaday ka hosbaxaysaa ciyaaryahankii aad rabtid ma lagu safaayo adi meel baa lagu soo marayaa waan arki doonaa marka tuchel iyo guardiola ninka beri laga hosbixiyaa labada tababare mid baa laga yaaba inuu wareero safkiisa qaldaa laga yaaba ugu badnaan guardiola marka qaar asaga kuxdiisa guardiola wuxuu qabaa ciyaaryahano fara badan buu qabaa markuu kala qanciyaa marka kolley haddii beri uu soo micnuhu ma taqaanaa yacni faranfaran tooriseeye iyo mandimandiyeeye iyo marbuu guardiola isqaldaa asaga tubaadawd ladis u isqalday lakiin isku qaldi waxaed jablig buu isu diyaarinayay marka strinstrino brian kedle iska noqday iyo waxaas culmamadaa laga yaabaa marka waad arki doonaa kolay kolba labada tababare ninkii beri iswaalo marmarka qaar guardiola waad arkaysaa inuu iswaalayo sidii maalinlawid oo kale runtiiyo hadduu faranfaran soo tooriseeyo runtii waan arki doonaya haddii kale waxay soo badan tahay inuu sidaa samayn karo ninka kanu wax u kala dhigmay maba jirta wixiis iska jabhad weeyaan jabhad xagaga dambe jirsa dhisa waxaad joog jabhad leeyo micnaha jacbur leeyo micnaha asu isoo jacbursana ninka karutiyo chelsea brian waad ka atruti mastiin waxaan arki doonaa wixii ciyaartu ka dhaca laakiin final copa del rey barcelona habeen dambe ciyaartiida waa ka waxaan arki doonaa runtii barca ilmahan bilbao ku kibreen ilmahan waxa uu cishinay adiga maalmood koobka ay ka qaadeen ilmahan ilma madax adeega ka badwar ilma qaacidada lagu garac ma garanaysa barca ugu shub ilmahan gol ya maasi ha la yiraahdo indhaha tagtaan ugu celi mid labaad ugu celi mid saddexaad ilmaha way kaa jiifanayaan laakiin barsha ilmaha sadad ciishatid oo habeenku aad ma taqaana la ciyaar ciyaarto adigu ku dilayaan marka barsha siday habeenku u dhedheelayso waa lagu shuba micnaa inay kuli misal iskaraha mar qaar wariyaamis idoldhahad maqlaysaa marka barsha bre ilmaha ma dilayso waana sababta ay ula dagaalamayaan hadaba ciyaarta waxaa loo dhibayaa garsooraha waxaa loo dhibay martinis munera maalmood classic barsha garsoore ka cawinaysay gabi ahaan barcelona garsoorayaasha spain way ka cawdaan hadda classic todobaadka garsooraha bay ka cawinayeen haddana waxaa loo dhibay ciyaartan martinis munera baa loo dhibay garsoorahan barcelona rekordkan bay ku leedahay waa ninkii xataa lingland ridkaasiiye ciyaartii gadis xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedkan ninka kanu saddex ciyaarood oo ciyaaraha barsha garsooray waa kulan saddexaad hadda garsooraya laba ciyaar wuxuu soo garsooray mar barcelona kamnu saddex heela lagu soo garaacay waa tii benalti u dhigay sergio ramos sidoo kale lingland ayuu ridkaas siiyey ciyaartiida yacni barsha labadii ciyaarood ninkan ciyaarkan uu garsooray marna waa laga badi marna baraaji way gadis la gashay marka runtii kanu wuxuu noqon doonaa kulanka saddexaad ee uu ninkan u garsoori doonu noqonayaa ugu yaraan ninka kanu saddex iyo labaatan ciyaarood oo ninkan ciyaaraha barshi garsooray barcelona lixdii shan boqolkii bay adkaatay tusaale ahaan shan iyo toban ciyaar bay adkaatay afar baraaji bay gashay afar jeer waa laga badiyay marka garsoorahan barcelona ya burhaantida kuma kacda nimanka ninkan aad markuu garsoori u yahay barcelona waa lagu dhagaa inta badan ya sidoo kale ciyaartii ugu dambeysay ee uu ninkan u garsooro waxay ahayd ee aan horyaalka ahayn barcelona iyo bilbao bay ahayd waana tii xilli dambe inay kuwilimis barcelona ku dhalinaya gool ee barcelona looga reebayay tartanka marka kulankaasna barcelona baa laga badiyay markasta uu ninkanu garsoorayay ciyaaraha barcelona iyo bilbao u dhexeeya ninkanu labadan kooxood tiresweed bay adkaadeen barcelona waxay adkaatay laba jeer halka bilbao ay laba jeer adkaatay marka ninkana barcelona maaha maruleynin ay kurkor fiicanyi maaha marka barcelona baryaan garsooraan ka qaylinaysay hadda ninkan baa garsoor loo dhigay lulee runtiyo ya berigii hore barcelona xataa hadday isleeyin garsoorayaasha xoogba idinku haystaan oo madrid culmada hadda isdhihi lahayn xataa isdhihi jireen xataa markii hore barcelona xoogeeda ku socon jirtay neymar balaayadna u ciyaaraysay awooddeeda ku baxsan jireen laakiin baryahan baradooda la iska wadataa oo garsoor xumo loogu daro ma isqaadanaysa micnaha berigii hore awoodda way ku baxsan jireen waa kuwa way lacabi badnaayeen marka waxaa laleyay shubku tashta haddaba hadda dabiidaba qayli rabtaan garsoorahaasba ciyaarta loo dhiibay midda kale messi final buu ka hor imaanaya mar dambe kuwa kan messi inuu ka argutuu kuwan doonayaa ridkarkiis ugu horeeya waayaha kooxaha ninkan waxaa lagu siiyay kooxda bilbao ciyaartii lasoo dhaafay ee maalood finalka isla ciyaarayan barc finalka laga qaadayay ridkaarkiis ugu horeeya kuwan baa lagu siiyey marka wuxuu dami ka arsay inkastoo habeenkaas messi qaan u hayn laakiin kooxdan barcelona markuu yacni messi markuu kooxdan bilbao ka hor imaanayo aad buu u garaacaa
ميسي نيمان كانوا وهذا كور وكوري ما هذه فاينال كي لبادي يكون إتبيشنتي وأنا فاينال كي ميسي بلو بارش صدح كل يقول قعد كاتي وأنا ميسي ماكو كوبات أحلى كسر قاتي دب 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 يقول من قناري وأمركو ميسي ميسي هوا يان بريجا كا ونال يرى معناها بريجا ميسي لو تشتي واحد ترى هذا هو الله كيم بريجا وحلاقة طبعا كريم يقول نبو دافي كده بيقول كوبرلي لكن بريجا هن أضو يا ولا جيها بيعي مركا هذا كور قول أبو كناري جود أهانيك كان ميسي كون صدح فاينال بكوري مالي أفر جول بكناري هل جول مكعوي جود أهان تاريخ ميسي أفرت العيار وكون تعتمد إنه كوري كوري بعد ميسي لباتني لح جول بكناري بالباو ولينو مكعوي تدبا جول مركا ميسي كون واجعلي هرونتي هذا نقول إنه كأرسل ريد كاركي مالو دي سجا يجو درتو دلوسي مالو دي ويس كعو غاطي وحنا عاو تاريخ ولا لو حكوب بيجات لو أفرتي مركي بين أنتو وكبدل أرضي ما كبدل ودبا أرضي بعكس جول لقدر هرونتي بنتو بقول كجري مال عاوه كلو يكون بيجان تمكي برشلا كخالد دالري ريال أورنال دالعانا بيقول كونال ديجي وبدري جدك أبو أرضي بابا بابا أنتو كأرضي هدي لو برشلا كدلي تاريخه نو يكون بيجان تمكي دالري اللي كخاضي يا ريان هو بيجان دالري يقول ذيك خادم عده إلمها وأزداد بكان تعيان تام بالبو أبو شغل قال وين تكون خاطي بريان مارو لذي إلمها إسكديلا إلما أنتي ما تغنى لأنها تكتاني بالغشوا لكن إلما هو فهمان يا وهو أرضي يعني midka kale xitaa Messi kabiisi oo ku dhalay goolkiisa 604 afraad uu ku noqday taariikhda ninka halka goolasha ugu badan ku dhaliyay ee uu Bale korkiisa ku dhaafay waxa leeyahay hadda sadaqaba lagu aruurinaya kabahaas waa la iibinaya runtiyo oo sadaq aruurin baa lagu sameeyay dadka waxaan haysan marka Messi markuu kabahaas korka u gaaray xarun buu geeyay hadda kabahaas baa yaani laga dayaba leh runtiyo si dadka tabaleysan wax lagu aruuri baa leh adagu marka adagu malaha waa dalreega koor waa ducado tiban malaynaya marka taas waa ta Barca iyo Man Chelsea waan aragno Guardiola iyo Tuchelinkii su'aal habeen dibmarada laga rida war arki doona mid kale Liverpool oo toddoba kan jirka soo gaaray ciyaaraha Champions League oo la leeyahay sanad dambe Europe League bay ka ciyaari doonto khamiis leeyahay noqon doonta maadaama Champions League laga soo saaray haday afar sareena waayaan khamiis leeyahay noqon doonan laakiin hadaba xaqiiqdi ugu dambeeyay soo saartay onta وبتاع يا سادة كبس ليفربول كله ميسد أنتو كالت أفراد البريمير ليج أو صار ده ميكسو غير جديد أنتو جاب ليفو حوار ليفربول عيلين سادة شاب أو حلا يهروتي تشيلسي يوسهم ليفربول يكهر مريض أنتو بالله وحنا سادة شو جدا بيسوس سارن قليا كان كوس سادة الله يعني ليفربول وحول بورد عين هني أنتو بوسك الأفراد سارن ما تلو إيجو بنيك ليفربول بريان كوس عطو درتي وعلى ويستهام يجلس ويكون في دوران ليفربول وحيلي دون تأفر سالب الملقة وحالي سادارين شيفر ويسبروم يفولهم إن هيركوس اللابانيا مركو حيلين مانشستر يونايتد ويغاديسا يونايتد اللاباد لسر سدعات ليفربول شنا أفراد بيجيلي دون تأتاسو في كده مركا هدي ليفربول أفراد يسو هيلي يسو جلس ويكون خاص بنته إن يجمني بسوق عادو هديك الحالة دم بيورو ليج بين قرن خمسة بين قدم تها مركو مجلة دم وحالي سادارين يسا إن ليفربول يهري دون تو أفر تسرق الملقة في الفورنا قليها هو هي بس وركا هيرك وجرب الله يكدي مركي مال لويد مركو جول دري عيارتي فاين سم محل دري برد بروش دم الجول كدري أي برس وحلو سو قري يا إمبابو ديار ما تعمل يعني هو حلو سو كعصري باريس جرمني إمبابو حلو كعصري إيش هو سو قري قرار كاس قال يو كمبنيا أو برد سوار كهيا أي ورث سو قري كدي مركي هذا كسو قري عيارين قوي عروضي برد ولا كسر قرار كلا كقرار كومر بدن وسريش ولا كقاتي أنا حتى أنا كقاتي واقعي جيس كان سان أركيسين ومر نكي إمبابو لك عصري ومعنا فودين مرك هذا على قريه هي برتيس هي توركا السبب أمر لعند السوق القرآن كاس حرفه جرب على روتي يعني برتيس سجى هذا لوري الجبي حبا أو يعني من بقوا هي هذا السجوا أنا كق هذا فصح بين برتيس السوق اللي ينقرأ لي كلهين أو يبقى وجود جيان ما قبيك السوق هذا السوق جول كلهين بيقول حبوس السوق اللي برتيس القرآن كلهين ورين بابو ديار متحي وارديل مسوس أربع حب لا ينوقع سلامر أربع لا يمدنكو كعيني فوني نو أربع حد قوس نوقت إمبابي براي هري أرد كبطنا شغل بلع من عيال نمو كعيني رادن أنا ولا كبير وير نم بقى حاجة سوقري هذا برس بيك سوق وقصو قاتو على يقبل يحبا شركة ده هي سبرت سا قام بيكلا جارين ونكحر وبلع هنتيو قابا وهاي ذرك وجرب الله مرك عيال تكور باريس جرب من يوم خمسة واقع سدن وباريس جيب يقع سدن نك إمباب أرداي نك اسمحك أرد هبين دويد نك سبسيد للي كرامو يعني مرك خروف سد وفسحة ولا إنك روبن دياس اللي راضي يستونس اللي راضي جبال وياله إلهي هبيك اسمك سريك عليو يا نيمان كاس أرضك مفانا يا بكر نيمار سان سام راح المر حكا حقا الله بيقا يا كاسنا واسك حيما يا إلهي أمركي ويوسين بولت يو يا مركا رونتي واردل ما هو عزيزي لانو تسي فورنا صد وريا فورنا بلاي محدنا وكعيني بلاي محدنا وكعيني منيك محدنا وتتاون يا عمل او يعني اسم بسو غري لكن كان برتسا بسو غري وحكا واريان بابو ديار متى عمل دقال عدوى معناه ومانسكي كسي قاد عيانين كسي قاد اللي يهي نيك لك اسم بسو غري مارك روتي وراك دون حيلي هذا مانسكي فرسكو سعلان إذا كلاي فولين ستيل ولغي يا بيها يو قرينو كمجو جيكرا دقالكا
garoon guusku ma joojiyo garaan ugan anugan waan ugu laga yaabay garoon gudiisana uu ku farninaya goolasha still gurun lagu ma cili karo foodin hadduu urujeeniyay anugiisii labaad in lagu xumaado urujeeniyay aabo iyo noqonay markii labaad anugan waa sabta aan ku leeyni kan ilma ka weyn waan u leeyna waa ilmi lama dhalay buu ahaa maxay yiray dadat misisana jirbu uu ugu jeeni kan tumisa jirkiisii anuga u joogay haddana anugiisii labaad ayuu filay baa lagu leeyni kan yiraahdo free foodin marka suuga ka dhigtay in karuti aabo iyo noqonay markii labaad marka ninkan gudaha garoonka iyo banaanka lagu ma joojin karo ninkan waa wax kale ma joojin karo soo goolinta ma joojin karo waa u dhalinaya foodin nin balaad la gaabay aanu ka runtiyo islaab uu noqonayo mar labaad mid kale sidan dagaalow maartaa fi muujina sabirkan si ugu faraxsan yahay in ka samiro uu dilo maxal raaday ninka liraado James Miller ayaa markaa wuxuu dilay ninka liraado Benzema kadib ka samiro ayaa u aray waxa soo fagsaday Robertson ba soo orday macna kasimira ay soo dhigay sidaas uu islaam jidaa sidaan dagaalow macna waa waaniki faransiiska koobka duug rid ka qaatay wayan habeenkii madrasi ku qaatay ninkan dagaal jiclo waa macna habeenkii warnimankan madrid leedahay handad liverpool leedahay gahan jiri jahandada jiri wal handaday markii qalad lagu galay ninkii James Miller ayaa Benzema ka rodilay waxaa soo aray ka samiro sidaan uu saacad mujida qosol ka laga dareemayo aad u dhul cadeeyay isaga iyo markii isku dhagan yihiin ninka liraado Robertson marka sidaan dagaalow waa macna mid kale real madrid hagar arha gardaan badnaa sidaan dagaalku ka helayaba habeen uu dhul leeyahay ciyaartii dirli buu dhaceysay marka laga tago gool haya kartu waa ciyaariyahan walba oo Real Madrid garoonka ugu jiray wuxuu faal ku galay ciyaareen Liverpool ah ya nimankaas warkoodu waa cad yahay hagar daamo dagaalkoodu waa cad nimankaas waa lagu harantina waa lagu handada waa lagu jibina waa laga dhalan macna waa laga badina waa lagu reeba macna ciyaariyahan walba Real Madrid ka tirsan ciyaareen Liverpool faal ku galay wuxuu dadan suugu raaxsan yahay leeyahay in ay ma taqaana ciyaariyahanada loo aaro ninka liraado Benzema mid kale dadka isbayn jooga waxay aaminsan yihiin jersey hal kobiya yani Real Madrid aysan glass biyo cabin oo yani jersey ay tahay cambuulo arab saaran ay dadka isbayn aaminsan yihiin runtii oo dadka isbayn waxay aaminsan Madrid inay soo bixi doonto waxaan wargeysay isbayn leeyin Madrid goor hore ayuu finalka Champions League u arfaya jambo ay leeyin Champions League u arfaya ugu leeyin cidii Champions League u arfaya macnuhu jersey dhan wax koox u arfay ku leeyin macna markii ay ka soo baxeen weerkii Liverpool ee shishiga laga cabsanay ba hadii meel la soo saaray oo Naajo iyo wax meel lagu saaray Militao Madrid kama cabsanaysa buu leeyahay nimanka Chelsea oo mana aragtin wax ka qaadi karaan midkan Werner la yiraahday midka Havertz la yiraahdo inuu wax ka qaadi karo loo maleeyay way ogeyn saxafad Spain way amaanayaan Tuchel laakiin saxafad Spain waxay aaminsan yihiin qof walba Spain joogay waxay aaminsan yihiin in Chelsea mata in Madrid ay san u daahin Chelsea ay aaminsan oo Madrid ay garaaci doonto kooxda Chelsea waxaan leeyahay Madrid goor hore ay finalka sii arfinayaan oo finalka Champions League joogan bay dareemayaan waliba qaar kood waxay aaminsan in lugta ay sii galiyeen ba finalka Champions League lugta sii galiyeen bay dareemayaan markii Liverpool ay reebeen marka waxaan leeyahay markii Liverpool ba haday reebeen oo balayda weerka wadatay haday ba reebeen oo ay meel saareen Chelsea u daahin bay Liverpool dareemaysan oo ay Madrid dareemaysaayo waxay leeyahay cambuulo arab saaran wayaan bay leeyahay kooxda Chelsea ya arnu timur ku wariyay dabaalo waaba ya wariyay handball ku noqday wariyay dabaal buu noqday wax ma qabto meel uu taagan yahay inuu taagtaaga habeenkii arnu uu ku wariyay dabaalo waayo ya idinka dhaliya gool sida der oo kale Portugal iyo koob ku baxnayd la soo galiyay Ronaldo xataa bixiiska dhaliya gool hadda wariyay dabaal caadi uu muuqdaan inta uu wariyay lagu tashbaro muuqdo marka Madrid waxay aaminsan tahay Werner ya Paris in wax ka qaadin marka dadka isbeen wax joog waxay aaminsan yihiin Real inay finalka joogto oo Chelsea waxba inay ka qaadin ay dareemayaan Real Chelsea kale waaye haddii waraa waxa uu ku cilay hadii kale talaada idba qoyaas habeenka jamlugu la ciyaari doono ida iman doontaa nimankaas idinka la wasiiciya mid ka sidan wuxuu u socdaa sanad kaari korweyn saddex jibaal ayaa u yaala sidan saddex qorshe ayaa u yaala wala sidan xilli ciyaareedkan wuxuu doonayaa inuu noqdo ya inuu markal u qaado Madrid laba leeg kooba la liiga iyo jamlugu isku qaado inuu doonayaa markal inuu wuxuu doonayaa inuu u qaado koobkiisa afraad jamlugu uu qaado uu doonayaa sidoo kale inuu horyaalka difaacna uu doonayaa Madrid taariikhdu waxay jeceshahay inay horyaalka iyo isku qaado jamlugu aad loo jeceshahay taariikhdu saddex jeer ay Madrid sameysay in horyaalka ay qaado jamlugu ay qaado hore mid waxay u dhacday 2006 midna waxay dhacday 2007 sidoo kale sidaan waqtigiisa 2006 horyaalka uu qaaday jamlugu uu qaaday hal xil ciyaar goolada koob isugu qaaday marka sidaan wuxuu doonayaa saddex arrin wuxuu doonayaa inuu horyaalka la liiga iyo jamlugu hal xil ciyaar isku qaado mar kale hore wuxuu saan u sameey 2007 rekordkaas in la isku qaado labada koob yaa sidaan mar kale ayuu doonayaa inuu gaaro sidoo kale wuxuu doonayaa inuu noqdo tababaraha taariikhda jamlugu ku guuleystay 4 jeer ma jiro taariikhda tababare 4 jeer ku guuleystay jamlugu ma jiro Bobsley iyo Ancelotti iyo maxaradaay ninka jiraado Zidane waa tababarayaasha kaliya taariikhda 3 leeg jeer ku guuleystay jamlugu laakiin ma jiro taariikhda nin 4 jeer ku guuleystay tababarnimo ma jiro wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto koobkiisa 4aad ee jamlugu ee kii 4aad Madrid buu doonayaa ninkan wuxuu ka sameeyay jamlugu waxaan ka weyn u gashanaya waa ninka Zidane barood ciyaariyahan ahaa hadda wax kale noqonaya runtii
waqtigiisa tababar inuu u qabanayso runtii oo afar jamdeeg tababar ku guuleystay ma jiro waa arki labaad uu sidoo kale doonayo inuu ka tago mid saddexaad uu doonayo waxay tahay inuu difaacda la liiga inuu difaacda la liiga laba xeer isku inta liiga madrid ku qaaday uu doonayo inuu difaacda la liiga uu doonayo hada hal dhibcood uu jiraa nimanka liiga atletico madrid tan ilaa waqtigiisa ma dhicin tababar madrid soo maray oo difaacda la liiga ma jiro tan iyo bernardo suwesta waxa madrid soo maray tababareyaal kala duwan sida jose mourinho angelotti zidane manager tababar koo kan difaacda ma jiro inta sanadka hore qaaday hadana sanadka ku dhaqsaday ma jiro zidane wuxuu doonayaa koobkaas inuu marka la sameeyo inuu noqdo ninku doonaya ninkii ugu horeeyay tan uusay madrid sida uu sameeyaa marka wuxuu doonayaa saddex arrin oo ah inuu mar labaad madrid u qaado la league iyo champions league hal xil aad gudihiin inuu ku guuleysto koobkii afraad champions league taariikhda taasoo ku badan tababar kasta iyo inuu mataqaana runtii horyaalkan difaacdo oo aanu madrid tababar u joogaa aanu difaacan tan iyo 2018 sanadkan waxaa laga yaabaa tartanka Europe finaladiisu dhamaan isu yimaadaan kooxaha Ingiriiska tusaale ahaan Man City iyo Chelsea waxaa laga yaabaa sanadkan finalka isu yimaadaan hadii kala soo reeban Madrid iyo Paris Saint-Germain sidoo kale Man United iyo Arsenal xal waa ku yiri liiga sanadkan yimaadi hadii soo kala reeban kooxaha Villarreal iyo Roma markaasina waxay gaarayaan final waxaa laga yaabaa sanadkan dhamaan afarta kooxood Ingiriiska labadii tartan weyn ee Europe League iyo Champions League sanadkan isu yimaadaan kooxaha Ingiriiska taasina waxay ku tusaysaa in horyaalka Ingiriisku yahay horyaal wax kala oo kale bar sare horyaalada kale ku tusaya baryaan Spain Italy waa laga tagay waxa Ingiriiska lagu koorin cimada lagu turin Ingiriiska baryaan waa shidan yahay lama haysan kara cimadiisa Neymarna waxaa loo doortay xidiga tobaadka ugu fiicnaa jamiga waa loo doortay kadib bandhigiisa fiicnaa xilli warku ay sheegay Neymar laba isbuuc baa loo qabtay inuu isbuuc ugu kordhiyo kooxda Paris Germain xilli meesha laga saaray doonka inuu ku laabo doono kooxda Barcelona laba isbuuc loo qabtay Neymar koor ciyaarna si waxa leh heshiis qalin ku dugbaleeyay taasoo meesha ka saaray doonta hadduu heshiis qalin ku dugo inuu Barcelona marna ku laabanin waxa heshiiskan ku kacaya ilaa 2027 ku kacaya xilli Neymar uu doono Messi lama doobana Messi isagii baa xataa waxay warku sheegayaan Barcelona bilaa hadduu maayo soo bandhigin heshiis kordhin ciyaariyahanka marka qatar bay ku jirtaa uu leeyahay Messi inuu kooxdan joogo waxa laga yaabaa inuu hadda halka beach isku arkaan baa laga yaabaa barnaamijkeenii baan asxaabtay inta ku soo gogeynayna caawin nabadgelyo.